assalaamu calaykum daawade ku soo dhowow mar kale iyo barnaamijyadeena caafimaad dhabar xanuunku waa mid ka mid ah xanuunada ugu badan ee aad dareemi karto marka aad wax culus qaado almiito samayso ama xanuunada qaar ay kusoo wajahaan waxaan kuu soo gudbin doonaa muuqaal haddii aad daawato aad awoodi doonto in aad yarayso ama aad ka hortagto dhabar xanuunka ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaalkeen aan bilowno qaybteenna koowaad ee muuqaalka ugu horeyn soo fidso saligaagii aad ku samayn lahayd almiitada kadib labadaada jilib qaybtaada dambe ee jirka kor ugu qaad xagga qaybtaada hore ee jirkana ay celin doonaan labadaada gacmood oo aad ku istaagto madaxaagana sin oo si caadi ah ha u fiiriyo dhulka dhabarkana sidoo kale sin kadib gacantaada midig fidi iyo lugtaada biix adiga oo jirkaaga ku celin doontid gacantaada bidix iyo lugtaada midig marka aad fidisid oo aad si fiican u fidisid intaa kadib sidii hore dib ugu soo celi jirkaaga kadibna fidi gacantaada midig iyo lugtaada bidix qaabkii hore oo kale kadib dib ugu soo celi sidii hore ee aad ku bilowday almiitada markii horeba sidaa ku celceli oo dib u bilaaw aan bilowno qaybteenna koowaad iyo halkeenna daqiiqo ee almiitada ama jirdhiska yaraynta dhabar xanuunka waynoo socotaa saacadda waxba ha caajisin dhammaystir oo si fiican u samay si saxa almiitada ama jirdhiska dhabar xanuunka weli ha daalin oo ha ka caajisin ani xataa waan kula samaynayaa aanu gudubno qaybta labaad ee muuqaalkeenna ee yaraynta dhabar xanuunka ugu horeyn saligaaga ugu seexo dhabardhabar labadaada lugsoo laab labadaada gacmoodna saar xabadka intaa kadib lugtaada bidix soo qaad oo labadaada gacmood ku qabo dhanka xabadka xaggiisa u jiid lugtaada midig oo kuu fidsan intaa kadib dib ugu soo celi lugta boosishinkii hore aad ka qaaday gacmahana meesheedii hore ku celi intaa kadib mar kale lugtaada midig sidii tan bidix aad u samaysay oo kale kor usoo qaad oo labadaada gacmood si xoog ah ugu jiid si dhabar xanuunku kaaga yaraado intaa kadib dib ugu celi lugta qaabkeedii hore markii hore ee aad soo qaadaysay intaa kadib markii sidii hore aad ku bilowday almiitada aad samaysid kadib labadaada lug hal mar soo qaad oo gacmahaaga dib ugu jiid si dhabar xanuunku u yaraado aan bilowno qaybteenna labaad ee halka daqiiqo ee almiitada ama jirdhiska ka hortaga dhabar xanuunka mar walba ha hilmaamin steebka ama qaabka aad u samaynaysid oo si saxa u samay saacaddu way dhaqaaqaysaa ha ka caajisin aan wadno ani xataa waan kula samaynayaa haa waxaan dareemayaa wax yar inay iga fuqayaan ama waan u begayaaba aan bilowno qaybteena saddexaad ee muuqaalka sidii muuqaalka qaybtiisa koowaad aan usoo bilownay ama muuqaalkii aan kusoo bilownay oo kale saligaaga ugu fariiso oo jilbahaaga qaybta dambe ee jirka ku celi halka gacmahaagana qaybta hore ee jirka aad ku celi doontid laakiin muuqaalka qaybtan waxay kaga bedelan tahay cagahaaga dhulka kor uga qaad markaa intaad samaysid dhabarkaaga sax kadib adiga oo lugahaaga ama cagahaaga kor u qaadaysid madaxaada hoos u dhig oo dhulka fiiri
xabadkaagana qaybta dhexe ee caloosha kor u qaad oo waxaa isu yeeshaa tuur. Sidii hore ama qaabkii hore ee aad ku bilowday almiitada ku soo noqo oo sin xabadkaaga, weli lugahaagu sidii ama cagahaagu sidii ha ahaadaan. Kadib markaan madaxaada kor u qaad, xabadkaaga ama calooshaadana isgajac oo hoos u jeeda oo god u yeel dhabarkaaga, weli cagahaagu sidii ayay kuu yihiin. Kadib qaabkii hore ku soo celi oo xabadkaaga sin, madaxaagana sidii hore ka dhig normalka ahay. Aan bilowno halka daqiiqo ee almiitada ka hortaga dhabar xanuunka ee qaybteenna saddexaad ee muuqaalka. Ha ka caajisin oo si saxan u samey, oo dareemi doontaa wax badan inay kaa fuqaan ama xanuunku uu kaa yaraado insha allah. aan sameyno qaybteenna afraad ee muuqaalkeenna ka hortaga dhabar xanuunka ama yareyntiisa. Saligaaga dhabar dhabar ugu seexo, calaacalahaaga ama gacmahaagana xabadkaaga saar, lugahaaga soo laab oo jilbahaaga kor ha ahaadaan. Kadib hal mar qaybta dambe lugahaaga laabnaa, waxaad u babacdaa dhinaca bidix adiga oo sidaadi u jiifa, lugaha kaliya qallooci. Markaa waxaad dareemi doontaa xanuun inuu kaa fuuqi doono dhabarka. Si fiican u jaleeci oo lugahaaga u jilci. Kadib sidii hore ee muuqaalka aan ku bilownay ku soo celi oo si saxa xabadka gacmaha saar, lugahana soo laab. Markaan mar kale dhinaca midig u soo seexo, adoo sidaad u jiifsid gacmahana xabadkii kuu saaran yihiin. Sidii hore ku noqo marka, oo lugahaaga soo laab si caadiya, gacmahaagana xabadka saar. Aan bilowno halkeena daqiiqo ee muuqaalkeena qaybtiisa afraad. Markaan waxaan dareemi doonaa wax badan inay iska kaa bedeli doonaan si sax ah haddaad ugu celcelisid muuqaalkan. Noo socotaa saacaduna way wareegaysaa. Haa, wax badan ayaa isbedelaya. Ha ka caajisin inaad si saxan u dhammaystirtid.